shirar socday muddo ka badan saddex maalmood oo ka dhacay degmada luuq ee gobolka gedo oo xal looga gaarayay dagaal beeleed ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha degmadaasi ayaa iminka laga helayaa natiijo hordhac ah iyadoo dhinacyadii ku dagaalamay ay weli hubka ku dhexeysaan gudaha degmada luuqa mas-uuliyiinka socday dowlada federaalk ee soomaaliya gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madax ka socota maamulka jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aaden oo isagu kasoo jeeda gobolka gedo ayaa shirarka la qaatay dhinacyada inkastoo mararka qaar ay fashil ku dhowaadeen shirarkaasi ka dhacay magaalada luuq ee gobolka gedo kadib markii ay dhinacyadii dagaalamay dooda waaweyn miiska soo saareen taasi oo keentay in mararka qaar xaaladdu ay adkaato balse ugu dambeyntii saacadihii ugu dambeeyey ee shirarkan soo socday saddexda maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu qanciyay ergooyin kala matelaya beelaha dagaalay in ay hubka dhigaan isla markaana shir weyn ay aqbalaan oo lagu heshiisiinayo waxyaabaha xalka laga gaaray waxaa ka mid ah in dagaal dambe uusan dib uga dhicin degmada luuq ee gobolka gedo in sidoo kale dhinacyadu nabadda ka shaqeeyaan iyo sidoo kale shir ballaaran oo xal looga gaarayo colaada jubbaland oo kaashanaysa dhinaca dawladda federaalka ayaa ballan qaaday in ay bixiso wixii khasaare maaliyadeed ee ka dhashay dagaalka halka dhinacyada lagu qanciyay intay iska dileen inay markaasi qolo walba cafiska y aqbasho ciidanka etoobiya oo iyagu saraakiishooda qeybka ah shirka inta uu socday ayaa geesta kale la wareegay ammaanka goobta shirka uu ka socday halka sidoo kale ay ciidamada etoobiya aadsugu ballaariyeen gudaha degmada luuq si ay ugu hortagaan dagaal dib ugu qarxa degmadaas saraakiil ka tirsan ciidanka etoobiya ayaa dhinaca kale kulamo gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aaden kulankaasi oo diradda lagu saaray in ciidamada etoobiya ammaanka degmadaasi ay gacanka geystaan oo ay suwan ku haleynin baliiska iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ka jira si looga baaqsado dagaal marka lagu qarxo degmada luuq maxamuud sayd aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland oo ka hadlay shirka ayaa dhinacyada kula dardaarmay in wanaagga ay ka shaqeeyaan oo aan la aqbali karin dad walaalo ah in dagaal noocaa si uu ku dhex maro gudaha degmada luuq mar labaad waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah nabaddu wax ka qiimo badan oo baniadamka sameeyay ma jirto waa tan nalagu waajibyaalay mar alle markaans aragno

nn maant noolbaa dhimanayo oolal maan jirtana waad sii dhumansaa lii lagma yaab iaad wad kaldan u gaato aaad mama ataa kal intaan ku joojio w dhaay sidee gu oonaa w dambna sidea udhin intaas ab dadka ooda inakusoo dhad aaa kaloo jirt dad ilaay mel ku wada kalay walaalah magaalo ceel wad bri wada joog waxay ku wada noolaan karaan waa nabad isixtiraam cadaaladd isinaan kuma wada noolaan karaan in qolana lagu dulmo qolana ay guul ku gaarto waxay la mid tahay annagoo halkan qol ku wada xihan oo halka qol dhexdiisanan isku dulminno oo qofna dulma iyo mushkulad ku noolaada qofna raaxa ku noolaada damacnay mana suroobeyso marka hori baan usii socon doonnaa khasaarihiina waanu aragnay deegaankii kaleoo asgana dabka la geliyey waan booqan doonaa guddigaan qabanay baan wada qiimeyn doona si wada jir a ummad baan nahay wax baan istari karnaa dadkay dhibaatada gaartay wax baan tari karnaa dowlad baan leenahay dowladda federaalka soomaaliya la yihaahdo waan iskaashanaynaa marka niyadda qof walba niyaddiisu xaaladda degmada luuq ayaa maalmihii shirka uu socday ilaa iyo saakay degan maadaama dhinacyo isku howlay nabadeynta magaaladaasi ay ku sugan yihiin weli degmada luuq ee gobolka gedo maanta oo sabti ayaa la filayaa inuu soo baxo war-saxaafadeed guud oo ku saabsan natiijada shirka internet bala waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay m ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah